dowlad qaybtan qaybta saddexaad wararka waxaa la dhinac dhalansay inta shantii bisha luuliyo wey labaatan labaatan iyo laba fadlan ku soo biir horfadhi ee t v oo wararkeeni badankiisan xagga uu gadinay dabeeshana qiimaha leh fadlan soo raac hubina inaad horfadhi meelyaha aad la socotay aan ku bilaabay sodonka algu horeysiiyey inagoo aad wararkii hore ku baqlaysayna qaybta horfadhi t v ka baxay in adduunka cunto yaraan iyo weliba saxariir uu kusoo socdo wadamaduna ay guntaga dhiisha uga xidheen sidii ay si xoogan ay isku bambaani lahaayeen dadkoodana ay ugu sameyn lahaayeen cuntooyin iyo waxyaala wax ku oola ayaa soomaaliya weli waxay sii wadaa baaqyada ku aadan inay cunto lala soo gaaro sidaasi waxaa sheegaya ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha uu magacaabay madaxweynaha soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur warsaame kaasoo mar kale ku baaqay in soomaaliya la gargaaro waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay magaalada baar dheere ee gobolka gedo inay halkaasi ka jiraan ayuu yidhi kumanaan qof oo kusoo barakacay aagaasi islamarkaana ay u baahan yihiin ayuu yidhi taageero goorsii horeysa ayuu sheegay in wadamada carabta ay walaalay yihiin ay ka rabaan inay soomaalida caawiyaan safiirka safaaradda qatar ayaa wuxuu ka qayb ahaa dadka qaybta ka ahaa ololaha dhinaca taageerada isagoo la sheegay inay dowladda soomaaliya uu la qeybiyey raashin iyo agab kale oo dhinaca dadka loogu talagalay abaaru ay saameeyeen sida yeeshee soomaaliya ayaa nila hadeertay u gudbin isku tashi iyadoo dhibaatadu ay weli sii socoto abaaruhuna ay iska noqdeen wax joogta dunida oo dhanna ay la qabto soomaalida dhanka kalena dowladda tanzania ayaa ku dhawaaqday inay heshiis weyn la gashay shirkada yebi markasi ee dalkaasi turkiya laga leeyahay taasoo dhisi doonta khad tareen oo isku xidhi doona magaalada caasimada iyo magaalada dhinaca waqooyi ku taala dalkaasi muwansa si kale hadii loo eego waa magaalada dhaqalaha caasimada ah ee darusalaam ee indian ocean ku taala iyo magaalada loo yaqaano muwansa iyaduna ku taala harada lake victoria waxaana ay dowlad dalkaas sheegtay in lacagtan ku dhawaadka halka bilyan ee dollar ay noqon doonto yeelaytii ugu ballaadhneed ee lagu taageero kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi agaasimaha guud ee waaxda dhinaca horumarka tareenada masanja kadogsa ayaa ku amaanay shirkada turkida ah inay sameeyaan soomaalgashi geesinimo ah waaxda loo yaqaano de tanzania railway corporation t r c ayaa dhanka kale waxay sheegtay inay si weyn isu wadi doonto inay wadanka oo dhan khadadkaasi isku xidhaan tanzania ayaa la sheegay in madaxweynihii ku habsaday loo yaqaana john makafuli uu wax badan ka xayiray oo dhinaca dhaqaalaha dad badan ay qiriyo qiri isku noqdeen laakiin ugu dambeyntii waxaa la sheegay in madaxweynaha cusub ee gobadha saamiya saluuxu ay keenayso ayaa layidhi mashaariic xor leh waxaana beriyihi u dambeeyay la sheegay inay dadku ay kusoo noqnoqonayeen nin madow ah ayaa isagana magaalada akron ee gobolka ohio lagu toogtay sida ay warar ku sheegayeen 25 jirkan uu leedo jaylan walker ayaa la sheegay inuu jabiyey sharciga wadooyinka kadib markii uu jiray khadka gududan ee trafikada ama samafaraha kaasoo la sheegay inuu jiray waxaana wararku ay sheegayeen in uu askari uu rasaas la dhacay arrintan ayaa la sheegay in ay keentay in ninkaasi uu mar kale uu isku dayo inuu istaago laakiinse rasaastu ay ka joogsan weyday wararka ayaa sheegayeen rasaas aad u badan ninkaasi ku dhacday oo aan wax qoriya sidan amaan hubaysnayn tan ayaa imaanaysa iyadoo dhibaato aada u xoogan ay ka socoto dalka maraykanka oo toogashaa waxaana arrinta loo arkaa mid kale oo cirka kusii shareereysa ayaa layidhi kala duwanaanshaha aragtida dadka cadaanka iyo madowga iyadoo cadaankuna ay dadka iyagu shacabka tooganayaan halka madowgana iyagu ay booliis ku baxsanayaan taliyaha booliiska ee akron ohio stephanie medlet ayaa warfadeenada u sheegay in ninkaasi uu toogashada la kulmay kadib markii uu u muuqday ayuu yidhi inuu ka cararay ama uu istaagi waayay kadib markii bacsi dhacay wuxuu yidhi intii la bacsanayay ayay toogashadu dhacday halkaad kala socotaan wararkii waxaa la dhinaca dulansada caalamka o dhan dabashana qiimaha leh dunida qaybtan qaybta saddexaad dabashana qiimaha leh intaanan ka bixin arrimahaasi kale iyo dunida wararka la xidhiidha markabkii saddexaad ee ibraan leedahay oo shidaal sida ayaa soo gaaray dalka suuriya tani waxay u egtaa inay dowlad dalkaasi go-aansatay inay suuriya quudiso islamarkaana markabkeeda sabati loo yaqaan ayaa kusoo xidhay dekedda magaalada banias ee dalkaasi suuriya siday ku warramaysa wakaalada wararkee tasniim dowladda dalkaasi iran waa dalka keliya xooga ku iibgeeya shidaalkeeda islamarkaana dunida oo dhan xataa dalka cunaqabateynta saaran yihiin sida suuriya dalka waqooyiga kuriya venezuela iyo kuwo kaloo la irdheeyey dhammaanteed waxa ay hoosta ka gelisaa shidaalkeeda islamarkaana waxay u egtay dal aan u jixinjixin dalalka reer galbeedka marka akibtida la qabsado ee sharciga la dabco la tiigsadana maba ka labalabayse intay orodo ayay waxay istaagtaa wadada hormuus islamarkaana waxay jidkaasi kasoo weecsataa biyo mareenkaas ah maraakiibta reer galbeedka iyadoo aan haba yaraatay u meeldayn gaar ahaan kuwa reer yurub iyo kuwa kale ciraqaad kala leh markay doontana waxay qabsataa xataa kuwa dalalka waaweyn ee gashaanbuurta nato ku jira oo ugu dambeysay dalka greece arrintan ayaa ku sheegtay haddaba inay taageero lixadle ay siinayso waxay ugu tilmaantay khad deyn ah oo ay u furtay dalkaasi 1 bilyan oo deyn ah ayaan sii doonaa ayay yidhaahdeen hadda ka hor dowladda dalkaasi oo shidaal ah
oo ah dawlad irdhaysan ama xakamaysan. Dhanka kaleena magaalooyin badan oo dalka Iran ku yaala ayaa albaabada la soo dhuftay markaan iskuuladii la xiray oo ku jirtay magaalada caasimadda ah kadib markii dalkaas ay ka kacday ciid iyo markaas dhaskii ugu badnaa ama si kale hadii loo dhigo bus. Waxaana la arkay iyadoo magaalooyinkaas aan laysa arkaynin, taasi waxay keentay in araggu uu yaraado, isku socodka dhinaca gaadiidkana uu sii yaraado. Adduunka oo dhan waxaa ka dhacaya meelaha qaarkood bus, meelaha qaarkood waxaa ka kacaya dab, kuwo kale waxaa ka kacaya markaasi dhibaatooyin xooggan oo kale. Gobolka Sanaagna, deegaanka Tabca, ayaa laga soo sheegayaa in keymaha buurleyda halkaasi uu ka kacay dab aad u weyn ayaa layidhi, kaasoo u muuqda ayaa layidhi mid xoogaysanaya cidna aysan ka hortegayn. Saacado badan ayaa la sheegay inuu gubanayay. Dababka ayaa waxay keenayaan markaasi dhibaato dhinaca deegaanka iyo weliba adduunka oo sii xumaanaya oo u eeg marba marka dambeysa masii darsanaya. Taasi waxay keenaysaa inay adduunku uu shaki la-aan wax ku soo kordheen.